dayla jacayl dhaba ho jacayl dhaba ho dhunkaad xabadeed marka jacayl weeyaan waxaa ka hadlaysaa dee xanuun qof soo maray oo haddana xanuunkii ka kabsaday oo dhefta caashaqa nafdha dhamisa kama daragte daaya hayga oo hayga dheeli aan ku dhowrte hayga dheeli dhiiga nolosho hayga dheeli okay way kuwaas oo qoys isla helay weeyaan markaa baraaray way heese kaloo badan baa qaatay heesta tusaale ahaan marsu qaadanay dareenka heesta waxa uu ku socdo iyo qofka fanaankii heesta ku luqaynaya innaba meel iska soo galaa noqosaysaa mise isagu wuxuu gudbinayaa fariintii agwaanku soo maye wallaahi dee human being baanu nahay of course heese badan oo fanaaniinta qosaya way jiraan ama iyaga laftirkooda ka hadlaya qiso ku dhacday ama abwaanka qiso ku dhacday oo markaanti heestii soo sameeyo uu yidhaahdo fanaankaasaan jeclaystay codkiisa inuu igu qaado fanaankuna heese wuu codsada way jiraan waa uniyo sacaynkaas ay ku dhacday ama waxaasaa jira abwaana waxaan rabaa qiso noocaas inaad iiga soo hadasho markaa dee wixii dul saaran exacta ay ka hadlaya loo keeno y heestaada kale la yidhaha ladana maxay ka hadlaysaa ladanana waxay ka hadlaysaa jacayl gabadh ninkeeda jecel oo la dee ilaah ahayna kalkahayn forever inaa soo noolaana ayaa dee ilaahay ka baryaya marka anuu khashkhashaad keeni maayo aadna dee dhibaato kalaha keeni way midhaha waxaa sameeyey abwaan da yaroo magaaladeena minneapolis inala jooga oo la yidhahdo maxamed kun ayaa sameeyey laxankana waxaa saaray joqle laxankaa joqla sa qiso dhaba miyaa markaa mise qiso waa qiso dhaba oo markaa abwaanku isagaa wuxuu yidhi waxbaa isoo hormaray markaa waa naxaas markaa wuxuu yidhi waan waxaan iska jeclaystay buuri inaan ereyadan kaga hadlo faamilka isjecel oo maaragtay isoo nool markaa qof walbana way qusaynaysaa heestu waana hees aada loo jecel yahay sida runtii ladame waxaa jirta canabi heesaa qofku markuu qaadayo hees baa ka hadlaysaa laba qofoo ay colaadi ka dhexayso mid baa tilmaamaysa laba qof oo isku baraaray sidii tii markii dhaweyn deef caashiqo kale mid baa ka hadlaysa iska waanow qofka fanaanka ku qaadaya hadba dareenka heesta ay leedahay miyuu raacaya mise isagu wuxuu toosu qaadaya heesta sidaa maye dee kolba kolleyba waxaa midhuhu ka hadlayaan uu ku qasbanya qofka fanaanka ee qaadaya inuu waxaan waa message inuu bulshadiina u gudbiyo laga yaabana isaga laftirkiisa inay qusayso way hees ka hadlaysa nin ay gabadhu jeceshahay oo aan siday rabtay ula dhaqmin ama dhaqan xumo ama dhibaato u geystay oo gabadhii markaa ay caradii ka muuqato oo midhihiina ay midho aada adag yihiin markaaso kale hees caynkaas haddii lagu dhiibo dareenkaaga ma noqonaya qofkii oo kale inaad matishid oo caradii ka muuqato sidaa u dhigan tahay weeyaan haddii waxa adig ku quseeyaan xanuun bay kugu haysaa markaa markaad heesta qaadaysid xataa waxaad u qaadaysaa si niyad iyo dareen ah markaa mujtamaca kalena dad badan aad kula mid ah jiro saasoo kale u quseynaysa okay heestii ladana oo kale in yar markaan lahasha eegmada ladanow ku daawado inta iyo xanuunkiyo saas un dhibaatada soo imadayso saasaaaaeeyn waxaa jirta socdaallo inta badan aad ku tagtid canabay waddankan aad ka dhuftid waa tagtid dowlad goboleedka soomaaliyeed dowlad goboleed aa dhahda degaanka dowlad degaanka soomaalida ee ethoobia ama d d s i marka lasoo gala ama clinic shanaad qofba sidu yaqaan ma waxaad u tagtaa hab private mise waxaad u tagtaa inaad fan iyo ka qayb gashid oo aad la qaybsatid dadka halkaa degan wallaahi horta mar walba fanku mar walba waa wax jira sidaad u ogtahayna waaba fanka hoygiisii baan odhan karaa meesha marka marar badan oo la isoo macsuumayna way jirtaa oo aan private ahaan ku tegay marar badan oo anigu aan iskay u tegayna way jirtaa oo weliba bandhigfanaedyo badan aan ka sameeyo gobollada o dhan aan soo maray way jirtaa midda kalena dee waaba hoyga iyagiyo faamilka oo dhan baa degamarkaahaasi gaar uga shidan yahayba qof aan meesha tegin maba soo baxaba hadda dhallinyaradii kale fanaaniintii kaleba hadda tegaya si ay usoo caanbaxaan jigjiga waxa ugu badan dhaantada hees dhaantaa waan qaaday hese badan oo dhaantaa waan qaaday cali dhaantaan hees la qaaday axmed shaqalaan hees la qaaday axmed daahir baan hees la qaaday qaybta heesta maaragta oo dhaantada daalka noqonaysa in yar haddii aan ku dhahdo hees dhaantaa ku
ku yaab qaaday kamid aan dadan ugu dino tay u doori waxaan doori lahaa heesta aniga iyo Cali dhaantaan isla qaadno meel banaan oo buura oo environment gooniyey biya ma shuso stage aad iyo aad ku qaadan maye stage kina waan ku qaadnay iyadoo dhalinyaradii u jajabnay dhaantada ayna la tumayaanno waan sameeynay oo banaankii baan ku sameeynay aad u qurux badan midii dhaqankii aan xidhanahay okay yeah way heestan aan aad dadweynaha Jaalayen u celo ma wardeer ba tirtay oo hele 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 ma wardeer ba tirtay waa ka kaddo ma sidii waxaan gudigal doonaa qaybta kale heesaha cusub ee dhawaanta aad iyo soo saartay aan qiyaastii mise heesaha baysa oo dhinka cusub oo wadaa dadinaha loogu ilaa iyo labaatan heesaha وأولي هودا كين أولي هودا كين ومحد لباتن كان على إسلس والله سألب من بدور سال ما قرشه يقو ما بعينين عن إسلس يقو لكن سمعه ومركز هو يتهاي هو عرو ما ترس جرين يصير وسيد أكتر تيد مر والقوة وما هرجل يان لكن هسي وديارة ما شاء الله وين دالي هسي وين ديالي حتى واحد ويسيدين تكلية بارديمان وعي هسه بتبعد شرتا مقعد على القوس سيد هذه ان قوس واه واحد لا قوستو واه واحد لا قوست فرا لا قادنا ها واه ما هيستاس بحال جديد بحال هيستو وحويان ان يلا قوستو ويلك واه لا قوستو ويلك واي او سيدي لا خبي ريركي دقن واي دابا انا ريركي اي كو دنبيين مركا هادي جيرنا دمرك يا رغا دمرك دو قال بدا وحتى نكو دو هي هي دينا تو اسكا سمرتا واحد جرا كو شبيسه والمان هاي ستايو دمارت ويسكت القاد بدم تاعها مركا لكن مركا ندو القاد كي بدنابا ايا مارك تدا ماضي مركا قوس وانو غيابي واتا وانو غيابي وانو كودا ما نسا شكادي سيدي بل كودا ما نسا واي قوس يا سمي مركا بدا قوس واحد سميه اسماعيل دمبي